بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبينا استعين على أمر الدنيا والدين وصلى الله على سيدنا نبينا محمد. شركة أي سوقي مادين قولي فلنتو ما أنت ودني كوكب صومي حرنتها وحدارين يلبا الرماد مدى أرنت تاجن يا ظروف ودلك كتشرو أديت هاي أبارت يا ديت هاي ظروفها كلي أدق وايس وحسكوي دين إن سيدي حسب وقيب قاعدن لها يحقاي هيان يديره جلنتها يسبربتاجا يحسكوي دين oo aanu dadka la wadaageyno aanu leenahay dadka reer Soomaaliland iyo taageerayaasha wadaniba hallo midoobo dacal lagu soo wada jeesto heer walba naha laga qayb qaato haday tahay heer qaran haday tahay heer gobol haday tahay heer degmo horana wadaniba uga qayb qaadanay imkana diyaar buu yeyo ka qayb qaato waxaanu leenahay hadaanu nahay xisbiga wadani waxa weeye dadkii wixii gurmad laga qayb qaadan karayo qof walba waxa uu wado ka qayb qaato duruf kasto adagna hadaan loo midoobin oo meel lagu soo wada jeesan way adkaatay in laga baxo marka wax leenay gudiyada kala duwan ee heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmo ee dalku u shaqeynaya waxa weeye hal isbarbartaag oo laga shaqeeyo oo dadka caawimadiisa laga qayb qaato markan taa ka nimaadno waxaan u gudbinaa qodobka labaad ee siyaasadda ee shirkan uu maanta wax iska weydiinayay oo ah arrimihii doorashada ee taagnaa oo ay xukuumadda jirta ee madaxweynaha iyo wasiiradiisu madmadow geliyeen mowqifkoodina ay cadeyn waayeen kadib markii hadallo u muuqda yani hadal iska hor iyo daba imanaya oo aan isleeyahay waa booshaq waa in meel ay u jeedaan aan cadeyn oo mowqifkoodii aan cadeyn ay ka sii daayeen saxaafadda ka ayaanu isagana wax iska weydiinay oo xisbiga mucaaradku mowqifkoodu yahay waa in doorashadii la abaaro doorashadii in 13ka November la abaaro ee doorashada 13ka November ee waxa weeye waa waqtigii xilka madaxweynuhu dhamaanayay marka waxaanu leenahay doorashada ha loo diyaar garoobo shacabka oo dhan ha u diyaar garoobo marka abaartu inaga baxdo insha Allah ta'ala waxa ka horaysa diwaan gelintii gudiga doorashooyinka way diyaariyeen qorshaha noo soo gudbiyeen waanu la qaadanay dadkan waxaanu leenahay isu diyaariya marka insha Allah ta'ala abaartu inaga baxdo ayaanay bilaabmaysa imkana diyaar garoobkeedii baa la gelaya hadda sidaan horaysay gurmadka ayaan wax walba ka horaysiinayna doorashada waxa diidan xukuumadda waqtigeedii si dhamaanayo oo aan mowqifkeedii la hadacday xisbiga wadan wuxuu cadeynayaa inuu doorasho diyaar u yahay inuu doorashadii madaxtooyaduna doorashada ugu soo horeysa waa doorashada madaxtooyada doorashada dastuuriga ee sharcigeedii la hayo ee dhaqaaleedii la hayo waa doorashada madaxtooyada doorashadaasuu diyaar u yahay inuu galo doorasho kasta oo ka dambeysana diyaar buu yahay inuu galo waxaan kaloo cadeynaynaa inaanu ma rabo xisbiga wadani diidanayn wixii sharcigu siiyo hadday tahay xilliyada ururada la furayo iyo xilliga diiwaangelintooda marka la gaaro waqtigeeda marhaba ma diidana ninkii wax isla hayaa maalintaas uu diyaar garoob waxaan arkayay qolada xukuumadda oo leh xisbiga wadani baa warwaraya haddaan warwarayna doorasho soo gal kumaanaan erahay waxaan ku leenahayba doorasho soo gal adoo 5 sano kursiga ku fadhiyay oo uu kaa dhammaanayo oo waqtigaagii dhammaaday oo ayaana ku hadsan yihiin ayaanu ku leenahay aanu kula tartaneed soo gal oo aad warwareegaalaysanaysaa ninka wax diiday ninka warwareegayaba waa la arkaa waxaan leenahay xisbiga wadani wuxuu doonayaa nabadgelyada horumarka dalka iyo dimuqraadiyadda inuu horumariyo ma raba dhibaato la dooni maayo dhib waxa doonaya ninka diidan dariiqa lagu heshiiyey ee doorashada ee aynu ku heshiinay inaynu xilka kula kala wareegno haddii uu helana uu sii wato ninka diidan baa ayaa dhib doonaya waxa dhib doonaya madaxweynaha 5 sano fadhiyay ee maanta ay ka dhamaanayso laga kari laayay mowqifkaagii doorasho cadeeyo kaalay nala tarta ee ku wareegaalaysanaya ururo iyo gabgab iyo waxaan waqtigoodii la gaadhin waxaanu leenahay madaxweyne waqtigaagii ugu dhamaaday bilaa kuu hadhow ayaan kooban baa kuu hadhay tartan baa diyaar lagu yahay tartan waxa dhibaato doonaya madaxweynaha kuwa uu shalay dhib u geystay maantana u dhaaranaya waxaanu leenahay dadka reer Soomaaliland dhibaato uma baahna hanjabaad uma baahna uma baahna in yacni ciidamada loogu hanjabo uma baahna ciidamadu dadkanay ka dhasheen dadkanay ilaalinayaan dadkana dadkii ahaa dalkii ay ilaalinayeen iyo dadkii ay u taagnaayeen waa dadkan annagana lagu hanjabayo ciidamada qaranka shaqadooda waa garanaynaa waa ku kalsoonahay waxaan leenahay ciidamada kala duwan waajibkiina qabsada waajibkiinu sanduuqa shaqo kuma laha waajibkiinu waa ilaalinta nabadgelyada iyo ilaalinta guud ee hanaanka wuxuu socdaan inay ilaalisaan inaan nabadgelyada ilaalisaan hanaanka wuxuu socdaan guudka ka ilaalisaan laakiinse wax faragelin kuma lihidin
مرحبنا كلسون وحما كما قبنا عيدمادا لكن سواحنا لا عيدمادا يعني السياسيين وعن أركي مدحوين ما نريد سوى كهض ليا ما نان سياسيين ما سياسيين بقى كوي انتو إسسو تاغا عيدمادي إنو سياساتك قهض له إنو حسبيا لقا قهض له إنو دورشوين لقا قهض له إنو حسب أنه هو الدنيا عيدمادي سيدي آنا أنه عيدمادا حكو عين سيدي آنا عيدمادا أنه عيدمنا عين إنو نغو هر ماغو نغو هر دليلو نغو هر آيو وحو دونك قهض له نغو مرهن شبو محقبو أوليه مايا وقردره عيدمادا نوحانو لان هاي daga ka furaysa arimaha noocaas arimii qaranka leedeen daariyay ku fognaada waan idinku kalsoonay waan idinku dhirigelinaa in arimii qaranka u taagnaataan waxaan uga gudbayaa xisbiga wadani wuxuu la soo maray duruufahan doorashada maraxiid kala duwan waa ogeeyay qoraalku ka sameeyay madaxweynuhu kama soo jawaabin qoraalka waxaan ku cadeynay mowqifkayaga waxaan soo bandhignay oo dunida u bandhignay wixii dhaqaale ka dhiman in la baadi doono dunidu way naga aqbashay ilaa hadda mowqifkii madaxweynaha dunidu ka suweysaa way u yimaadeen mar walba uu ballan qaadaa wixii yaada annana wuxuu nagu yiraahdaa waan qabanaya haddana wax kale oo tashuusha ayuu ka hadlaa waxaanu leenahay xisbiga wadani wuxuu taarget gareynayaa mar walba inuu taagayo arrimaha doorashada una diyaar garoobaya arrimaha doorashada dhammaan dadkuna ha u diyaar garoobo sharciga hadii la diido 13ka November hadii sharciga la diido 13ka November xukuumad sharci ma jirto hadii la diido in dariiqa sharciga la raaco xukuumad sharci 13ka November dabadi ma jirto qaar baan arkay lahaa xirsi horuu suurka la afuufimaayo imkan ku celinaya suurka afuufmayna anagu cid afuufaysana ma jirto laakiin waxaanu diideynaa sharci darada waxaanu leenahay dadka sharci darada diida dawlad aan sharci ku dhisnayn ma aqbali doono waxaan sharci ahayn ma aqbali doono ashuur aan sharci ahayn ma aqbali doono marka waxaanu leenahay suurka afuufmayna sharci darada diideynaa sharci daradu yahay hadhow kula mid madoobaani aad iyo aad baa u mahadsantahay.